sida ay uga go'an tahay dawladda sida ay wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Deeqay Yasiin Xaaji ayaa ugu baaqday qaybaha kala duwan ee haweenka inay door muuqda ka ciyaaraan doorashooyinka soo socda sanadaha 2020 ilaa 2023-kooda waxaana xusid mudan in dhinac kale ay haweenka ugu baaqday la socoshada arrimaha dastuurka ee doorka haweenka si loo sharfo kuwa naftooda u soo huray xurriyadda wax waa inaan juhdigii ay intaas soo geliyeen xuquuqda haweenka in aan runtii ay maaragtay aan hore uga sii wadnaa iyadoo lagu jiro xilligii doorashooyinku ay soo dhow yihiin waxaan haweenka ee gabdhaha Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si mug leh uga runtii uga qayb qaataan doorashooyinka ha noqoto codbixiye inay ahaadaan ama in ay ka qayb galaan doorashada si maaragtay musharaxiin ay maaragtay u noqdaan sidaas darteed waxaan haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed kula dardaarmayaa koow in maadaama uu soo dhow yahay waqtigii doorashooyinka in si mug leh ay uga qayb galaan sidii ay u noqon lahaayeen codbixiyaal codkooda baxsada oo qofka ay rabaan doorta sidaas oo kale inay si mug leh u noqdaan u raadsadaan inay noqdaan musharaxiin taas waxay faa'iido u tahay in haweenku ay siyaasadda ku soo galaan ay ka qayb galaan sidii xurriyadii socotay iyo xuquuqdii ilaa hadda aan haysanay ay jiilka dambe mid ka badan ay u helaan waxaa sidaas oo kale mudan oo aan ku dardaarmayaa runtii inaan si mug leh looga qayb galo dadaalka socda ee dib u eegista dastuurka dib u eegistiisu waa muhiim ayuu inoo yahay waxaa marka aan runtii ku dardaarmayaa inaan si dhow oo baaxad leh aan uga qayb galno sidii aan maaragtay u hubin lahayn in xuquuqda haweenka ay maaragtay dib u eegista dastuurku ay ka muuqato waxaa kale sidaas oo kale muhiim ah in haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira bulshada rayidka ah sidaas oo kale kuwa ku jira warbaahinta kuwa ku jira ganacsiga ayaguna inay juhdi kan ka sii dheer ay geliyaan sidii xuquuqdaas dhinacyada kala duwan ay uga muuqan lahayd shuruucda socoto sidaas oo kale dib u eegista dastuurka waxaan dardaaran runtii u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay ee jaamacadaha heerka sare ka gaaray inay runtii juhdi geliyaan inay qoraan ay dib u eegaan ay daraaso ku suubiyaan taariikhda haweenka Soomaaliyeed dhinac walba ay kaga jireen ee sanadadina soo dhaafay waxaa muhiim ah in juhdi aad gelisaan si taariikhdaas loo xuso aanan loo iloobin waxaan aaminsanahay runtii qofka wanaagsan inuu ka hadlo ma jiro aanan anaga ahayn.